kulanti wacan dhageystayaal kuna soo dhawaada barnaamijkeenii xanaanada xoolaha toddobaadkan waxaanu kaga hadli doonaa xanuunada indhaha kaga dhaca ee caseeya weliba adhiga iyo riyaha intaba waxaan istuudiyaha radio hargeysa marti nooga dhakhtar barkhad dhakhtar sulub oo aqoon aad u durugsan u leh cudurrada faafa ee ku dhaca xoolaheena doctor asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu faysa bal xanuunkan indhaha guduudinaya ama indhaha caseynaya xoolaha marka hore bal faahfaahin dheeraad ka bixi xanuunkan liraa indha guduudshaha oo ku dhaca ariga oo riyaha iyo ariga ah iyo looda ee wax weeye wax la indha guduudshe oo afka qalad lagu yiraahdo binka ay ama infectious keratoconjunctivitis marka doctor xiliyadu dhacana waa hadma xilli kasta uu dhici karaa xanuunkani xanuunada indhaha kaga dhaca xoolaha marka inta badan xilli ma laha xanuunada xiliyada leh ma aha asagu waa xanuun xilli kasta dhici kara xilli kasta oo bakteriya neefkii ku dhacdo marka bakteriyada laba kala noqon karta neefka in indhaha inta badan xoolaha marka aynu eegayno xoolaha xanuunada kaga dhaca indhuhu inta badan waxa keena dhaawac gaaray isho kale isho kale dhaawac ka gaaray dabadeed dhaawaca isha ka gaaray meeshii secondary bacteria infection ku dhaco deeta bakteriyadu marka ay hesho meel caabuqii jirka galo sidaa neefkii uu ku galo xanuunkii oo saa neef ku bukoodo marka xanuunkani ka hadlaynsaa ka indha guduudsiya la yidhaahdaa waxa weeye xanuunada ku dhaca inta badan weliba loodu gaaru yahay oo wuxuu ku badan yahay looda uu ku yar yahay adhiga iyo riyaha marka xanuunkani waa xanuunka aynu saa ka warramayna doctorin cudurkan maxan ku dhahdaayay in indha guduudshaha ka waran bal calaamadaha lagu garto markuu cudurkan soo hayo in xoolaha xanuunkan indha guduudshaha aynu ka hadlayna saako calaamadaha lagu garto waxa kamid ah indha xanuun indhuhu ay casaadaan xagga wiilku casaado oo biyo galaan indhahana lacrimation ay ilmo ka timaado neefku in ilmeeyo markuu ku cusub yahay weeye calaamada ay jirka wuxuu kasoo muuqdaa 2-3 cisho markuu waxa weeye ay jirka kasoo muuqdaa si caadiga laakiin neefka difaaca jirkiisu dhisan yahay wuxuu kasoo muuqan karaa 2-3 week ayuu kasoo muuqan karaa calaamada kale waxaa kamid ah in isha xagga wiilka uu soo cadaado oo ay galaan fluids ay galaan ama ay malaxi gasho deeta madaxaasoo midaba samaysa mar waxay noqotaa inta badan huruud bay noqotaa marka uu aad waxaanu kuwaa siibana waxay noqotaa casaan oo waa kan magaciisa waa ka muuqanaysa waxa weeye afka qalaad lagu yiraa binka ay indha guduudshe marka gebiga wiilka wuu casaanayaa marka rabjar baa dhaco wiilkaasi haddii aan la dawel aan neefka helin inta badan wuu qarxaa oo markaa neefku wuu ilbeelaa marka qaar waxaa dhacda in labada indhoodba uu kaga dhaco xoolaha iyo inuu il keliya kaga dhaco marka labada siyoodba uu dhacdaa midda kale waxaa neef uu noqdaa neefku wuxuu iska ilaaliyaa iftiinka oo markaa isha neefka uu kaga dhacay xanuunkani iftiinka wuu ka duwaa haddii labadaba kaga dhacayna cadceed oo kale neefku inta badan wuu ka jeesjeestaa marka calaamadahaas uu leeyahay lagu garan karaa maxaa lagu daweyn karaa marka xanuunkan teeda kale daafkiiba mise waa bakooradii dadkaba ku dhici jirto kale maya xanuunkani wuxuu weegiyay bakooradii weeye bakooradii dadka ku dhici jirta weeye ayuunbuu la mid yahay oo waadkii xoolaha ku dhacaysay marka infectious keratoconjunctivitis baa la yidhaha oo tii dadkay aad xanuunkani ugu dhowyi doctor marka cudurkan qaabkee loo daweyn karaa markaad maxay toolay aad eegto dawadiisa la siin karo horta xanuunada haddeen caamaan ka hadallo indhaha ku dhaca waxa weeye waxa loo eegayaa waxa keenay horta loo eegaya intaan dawo la siinin ilaa la garto waxaan keenay xanuunka keenaya dawo lama siin karo inta badan waa laisku khaldaa xanuunada indhaha ku dhaca oo waxaa dhici karta in neefka ood shiiray oo kale ama kureygii ama ciddii soo celinaysay ay dhengad ku dhufato neefkii ishoo kale kaga dhufato ishuna waa nudaha jilicsan jir ka mida dabeed waxaa kuwax iyo lowdo halka xanuunka dee asiibo uu kasoo kobco maadaama ishuna tahay xubin aad u jilicsan sidoo kale waxaa dhacaa in oodaha lagu xeero ama lagu soo oodo uu neefku galo oo kale marka ooda qodax leedahay eedaha ooda laga gooyageed galoko kale uu isha ay kaga dhacdo saasoo kale uu halkaa dhaawac ka gaadho sidoo kale waxaa dhacda in mararka qaar womis waxaa jira isa geel oo kale ugu badan yihiin in ay noolo ilmaaragtaya oo baarasaytka ahi ayaguna sababi karaan inuu indhuu xanuunaa neefkii baarasayt gudaha u geli karaa isha gudaheeda geli karaa iyo mid isha dabadeeda geli karaa ama eyelidka ama isha banaankeeda wax yeelan kara dabadeed xagga xanuunku uu ka bilaabmi karo marka xanuunada inta badan bakteriyadu keento indhuhu waxay noqdaan qaar muddo neefka kusoo jirkiisa kasoo muuqanayay marka calaamadahaas uu leeyahay dawadiisana waxa weeye waxa lagu daweyn karaa kor waxa la baarayaa neefka calaamadihiisana aynu sheegayno
oo imka kan wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale laga soo ciya inta badan xanuunada ay indhaha asiiba oo isku eeg calaamad eegayeen marka xanuunku wuxuu kaga duwan yahay een xanuunada kale waxa weeye asagu indhaha xinjir cas noqonaysa een oo waxaanu ku badan yahay looda inta badan geela kuma dhaca kari looda iyo arihu ku badan yahay inta badan doctor in maxan ku dhahdaayay arin yar baa la igala soo hadlay maxan ku dhahdaayay deegaanka kilirka shanaad wali ba qaybta hawdka ee ay xoolaheen inta badan degayeen xoolaheena sanadkii dhawayto may dhalin dhaqayahay laakiin sanadkan maasha Allah aad bay wada rimeen boqolkiiba boqol way wada rimeen marka waxa ku dhacay cudur bay dhahdeen cudurkaasi waxa weeyaan hashi oo qurux badan oo riman oo maasha Allah ayaa iyadoo taagan iska dhacaysa halkii baa lagu qalaya cudurka hayna lama garan karo tikana de maaha idinka maadaama xadka ka talawsan tahay wasaaradda xoolaha qusayso war horta inta de in xuduuddu ka sokayso ba ayun ba inaga ina qusayso ay ha ay tahay laakiin dadku waa laakiin de ma de xoolaheeni baaba degan iyo xoolo dhaqatadu ba ha xoolo dhaqatadu laakiin awoodu inta gaari kartaa wax weeye intan de xuduudaheena laakiin mararka qaar ma odhan kartaan in xoolaha la soo kaxeyo la keeno xad ma wax weeye horta xoolaha cabshooyinka way soo yeelan horta ma maqashayn cudurkaas anigu animka ku sheegayo ma kulli dhor jeer waan maqlay xanu jiro asaga aan maqlay oo in indhaha geelka ka dhacaya oo in habeenidii oo kala oo geel wada in dhabeelayo aanu daaqayn kan kale oo laftiisa wala sheegayay oo waan maqlay kan aad iba kay sheegaysid marka waxay u badan tahay in marka xanuunada geel leegayo ku dhaca dhaqtarka hadda aanu meesha tagin horta baarid baa u baahan tahay meesha la soo baaro oo sample laga qaado oo dhiig laga qaado oo deeta marka la baaro si loo garan karo waxa neefka sababtu u dhintay oo si sax sugan loo garan karo laakiin hadii imaka Cabdiraxaan dhaqtar ahaan measurement-ka dhaqtarka aanu qaadno in neefku marka uu asagoo taagan dhaco uu dhinto xagga ku dhinto inta badan ma dhacdo waa dhif naadir marka hadii neefku waa leeyahay calaamado ka soo muuqdaana waxa weey xanuunka dilay waa la garan karaa in hadii alaab salaam marka neefka la qalo hadii beerkiisoo kale isbeddelo ebakan xoola laga warramayay oo meel hawdka shisha ah isku iska leela hawdka shisha ah oo laga warramayay 12 neef oo markii wada dhintay in wax calaamadeena ay ka soo muuqato oo waliba geela adey oo geela ha dabad waxa leeyay beerkoogina wuxuu noqday uu isbeddelo madow buu noqday marka inta badan sa lagu yaqaano waxa jira marka xoolo sumuubaan waxa isbeddela beerka oo beerka madowaday marka waxaan cabirkii u qaatay in sun ay ku xiyo loobeen in say soo gaadheba laakiin waxay u baahan tahay baarid sugan marka dadkeena waxa weeye briga hore waxa ay dadka xoolaha dhex jooga dhaqtarka bayaga uga qoon badnaa oo dadkii hore way idinkii kasoo gaarnay hashay maankay gade maasar bay liqday waa run in oo wax kasta oo xoolaha ku soo kordhay way garan jireen marka imka dadkan xoolaha la jooga waxaad u maleeyneysaa in aanay aqoon badan u lahayn oo ay idee aanay garan karin ba macluumaadka la weydiiyo ee leeyahay in xoolaha in xanuunkooda ka waramaanay warbixin sugan keen karin marka marku dhintana de ma garan karaan marka dhaqtarka warbixinta qofka dhaqanaya uu soo gudbiyo asagoo ka duulaya marka wuxuu garan karaa neefku wuxuu dhintay oo baarid sugan baa la sameyn karaa in si koo kale looga badbaadiyo marka cabashooyinkaasi waa inuu aragnay oo in dadkeenu in la soo wadaageen insha Allah ta'ala disi u soo galsana wax looga qaban karana intan gaari karno gaari doona inta kale wuxuu gelin doona wixii aqoon aynu kordhinno uu sheegay insha Allah ta'ala doctor su'aal kale aan ku idinaya in ma dhici karta in maadaama imka dalkeena debriyahan ba ama Itoobiya ba uu ku meereysanayo ayuxu ayaxa waxa lagu buufiyaa sun suntuna de waa khatar bay noqon kartaa waa waxa isaga bedelaya ma laga yaaba toogii ay ku fadhiisatay hadii uu cuno geeli inay saameyn ku yeelan karto xanuunkan imka ku yimi may inta badan suntan waxa weeye lagu buufiyo ayaxo marka hore persistent lagu sameeyo waxa weeye marka hore ayaa xadi igan lagu buufinayo ayaxa maadaa tamarta ayaxa iyo deeg ay xoolo isku dhigmeen suuragal ma aha in suntaasi ay faafto ay xoolo gaalo inta badan suuragal noqon mayso mid kale sunta lagu isticmaalaa inay tahay sunta ugu khatarta yar baa filaya oo aan xoolaha gaadhin marka inaanay noqon karin baa filaya xoolaha ma gaadhiso yacni dooga doogana ay cunayaan iyo dhirtana ay cunayaan ma tahay dooga eeg daaqsinta lafteedii ma gaadhiso daaqsinta in neefku dee ugu gudbayay inta badan suuragal maaha inay ku xiyo loobaan oo haddii macalay ku xiyo loobaan xaddi dhimashay inaanay gaari karin baa suuragala sunta ay wax lagu buufinayo arrinta xoolo dhaqatada inuu haddaba saaka u deynina bal khadka ugu horeeyaan eegayna halo salaam calaykum faysi salaam calaykum calaykum salaam fadmo walaalo ma fiican tahay macaan alaashayad baan idin salaamayaa yeyda cadoo dhan saaka waa tanaadeen xoolaha indhaha geela iyo waxaad ka hadlaysaan hadal soo qaadeen oo geela nacameyn
iskad ayay u magaranaysa hmm horta waxay noognay xoolaha sidoo kale qof ka xoola dhaqatiin la waa isku dhala waxana in dadka jiilka haatan jooga xoolaha laga dhaadhiciyo marka waxa weeyaan geela mooyane ariga iyo lood markay dargaan xilliga barwaaqada way iska fariistaan way barkadaan haye laakiin geelu fariisto wuu wadaa taasina waxay keentaa neefkiyo sare jooga in caloosha gaanka hoose dharxa qabeeta uu barbar u dhaco halkaasaa lagu qalaa neefka geela laakiin xilliga barwaaqada geela marka laysidhaada wuu daaqay waa la xirayn jiray xoogaa markuu xiraysnaado ee uu dibro dhacsado ee uu raamsado ayaa la sii daynayo markaasuu galgelimaysanay laakiin wixii cudurisa waa meeshiisa taana doktorku inuu ila qaadanayeen kara maaqaan mar kale waxaa jira indhaha marka xanuunaan xoolaha sida u dhan yihiinba ee looga baqo sida bakoorada internetka la xiro dhulka la dhigo oo faraha mid ka mid a irbad lagu taaga ayaa dhiigga ka soo yaaca lagu tiixin jiray labada indho sidaana idankaala uu ku baqsan jiray marka waa lidhi salaamay dadweynahan u daayay inta kale aad baad mahadsantahay faadimo sa horta waxaa jiray dawo dhaqameed traditional medicine baa jira oo dawada ay inoo sheegaysa faadumo oo kale waxay noqon kartaa dawo dhaqameed laakiin inta badan waxaa wanaagsan intan dee imika alcasriga la gaaray caalamku horumaray ha dawooyinka la adeegsada marka dawada la oxytetracycline oo inta badan xoolo dhaqatadu aad u taqaanto taasaa neefka uu ku dhacay gudushuu markaba lala gaarayaa maalinay saddex isha u dhaxayso 27 saacadood u dhaxayso lagu mudaya inta badan waxaa fiican marka xanuunka special yahay in lala kaashado dhakhtar u gaara haddii la waayo laga maarmi waayo in neefka iyadoo miisaankiisa la eegayo dawada oksada ayaa lagu dawan karaa oo ay dawada ugu fiican xanuunka indha gudashaha ay tahay okso marka haddii oksada dee la haysto ay heli karaa dadku looma baahan karo dhiigan lagu jeexinayo waxaas wax weeye iska dawo dhaqmeed weeye wax badan inaa tarin baa laga yaabaa oo ay dawadu kaga fiican tahay aad baa doctor oo mahadsan tahay hallo assalaamu calaykum waraxmatullah calaykum asalaam waraxmatullah walaal war ridwaan axmed cabdikaliil facebook salaami adiga doctorka walaal walwan kaa qaadna walaal waad mahadsantihiina oo barnaamijka xanaanada xoolaha saaka waxaa laga hadlaya xanuunka uu doctorka noo sheegay binka ayga uu afka qaada noogu sheegay marka walaal waqtiyada dabayshu jirto xoolaha indhahoodu inta ugu badan way iska ilmaya amayna xanuunayaan oo kale la moodaa haye marka walaal maxaa lagu kala garan karaa inuu neefku dabayshan la ilmaynaya inuu xanuunka hayo su-aasha labaad in walaal weydiinaya waxa weeyaan iminka matalan riyihii oo kale haddii uu ku dhaco xanuunkani ma u gudbin karayaa iminka sida lood iyo adhigii oo kale su-aasha saddexaad in walaal weydiinaya waxa weyaan riyuhu sidooda ayay iskagayn dhacasiina inta ugu badan haye markaa walaal maxaa lagu garan karaa inay indhahan iska cabsee riyuhu ay yihiin kuwoodii dhalanka ahaa iyo inay yihiin inuu xanuunka hayo aad baad masan su-aasha afraadna walaal waxa weeyaan dadkani inta ugu badan ee dadkeena miyiga xoolaha indhahooda ma eegan oo ma socdaan markaa walaal xooluhoodu si indhahooda markastaa ula socdaan maxaa tahay halkaana doctorku uga soo jeedin lahaa haddii la helaa aad iyo aad baad umahadsan tahay ridwaan aad buu mahadsan yahay su-aalo walaawagsan buu na weydiiyey waxa weeye horta xanuunkani wuxuu uma kala gudbo inta badan lo-da iyo ariga iyo riyaha uma kala gudbo mid kasta waxaa keena xanuun dhaliyo gaaraa keena etologyaba xanuun dhaliyaha keena uu kala duwan yahay saddexda noocba markaa mid kastaa kiisi u gudbinaya lo-da lo-day u gudbinaysaa riyuuna riyahay u gudbinayaan markaa si toos iskuma gudbin karaan ta kale aad sheegtay waqtiyada dabeylaha maadaama ay xoolu iska ilmayaan inta badan maxaa lagaga soocaya waxa weeye waxaa lagaga soocayaa ilmada imika dabayshu keento o kale waxay weeye mid kooban markaa tani waxa weeye mid aad u badan oo xadigan dee neefku xadiga xanuunka ayo waa la garan karaa markuu neefku dabeyl oo kale ama saxar ka gala isha waxa weeye uu ilmo kooban buu ilmeynayaa laakiin marka xanuun ay tahay ilmo aan kale istaagayn buu ilmeynayaayo waxa weeye ishiba aad moodaysa inay biyoobayso calaamada kale lagu garan kara waxaa ka mid a waxay samaysaa markay muddo ku jirto malax oo kale dheecaan baa isha isku xidha malax oo kale ah oo nooc malaxa xiga waxaa dhacaya wiilka laftiisa waxaa isku dahaadha dahaad cad baa isku dahaadha marka dambena isha dee way casaataa casaankan riyuu oo kale aad sheegtay inay dhacas yihiin riyaa qaarkood riyaho dhan ma wada dhacasee
إن واحد وين عصان كلفتي سيمها عصان كي عادقها هو عصان حنون واحد جرين كرتيد وإيش بين برو يساعد مودي سيد عصان حوضتك إيش كسوق لي أو برويا آخر تان كهدي عن دوفي عن لسينين إن إيش واحد كده بيسا إن ويل كبقر حا أو هدي إلا كسامي سنة إيش هسي ساكر دعه إن واحد مدة خلال لي هاي حنون كان يروح لي هاي حمد آذو درم بلي هاي oo ay xanuun badan buu neefkurdiyaa in marka inta badan hadii xaaladu wax laga aan laga qaban karin in uu neefku gaaro waxa lagu talayaa in hadii dhaqtar jiro in ku dhawi in isha laga xordo neefko in dhaqtar idaa oo qoon leh duu jiro laga saaro si xanuunka looga yareeyo neefka oo isha laga soo saaro ha laga soo saaro marka xaaladu gaaro in khatarada khatar gaaro marka xaaladka khatar gaaro in la duwin karin laakiin markaba hadii dawla la gaaro way si yara fudud buu duwismayaa in neefku aad baad dhaktaroo mahadsan tahay su'aasha u dambeeya uga jawaab wuxuu yiri in maxaa laga hortagayaa ama talaad soo jeedinaysa ee wax laga hortagayaa in calaamadaha laga hortagayaa xanuunkan ee waxa weeye in xoolo horta xoolo wax isku gudbinayaan direct contact ee ama xiriirka tooska ah ama marka biyo wad cabiyaro kale marka in xoolaha neefku asiibo xanuunkan iyo lagu arko ee marka laga sooco oo gooni loo sooco in neefku kale inta badan ee waxaan nireemka marka neefka in dhaawacisha ka soo gaaray inta badan ee ishii dhaawac ishi saranto kale ayaa inta badan ay bakteeriyado kale ku dhalaataan ama parasite xanuunadu ay in xagaa u soo raacaan marka in badan in laga ilaaliyo in meeshan lagu oodayo kalena in laga ilaaliyo oodaha qodaxda leh in hadii neefka xanuun ku dhacayna in wax weey xoolaha laga sooco kale deewana la siiyo in oo si raxsale dowlad loo gaaro in dowlad qameedku inta badan ma aha in waa wey shur maaha oo imka wax laga yaaba neef imka qabiyo kale hadii wax lagu sii deeyo mudaman in xooli kale ay siiro fudud oo sahlan ay ugu gudubto marka waxa muhiimka loo baahan yahay wax weey dadku ay ku baraarugaan oo neefka in xaaladaha hore markuu xanuun ku cusub yahay dawla la gaaro maadaama imka dawla siiro fudud lagu helo oo magaalada kale isku soo dhawaadeen oo aanay ahayn barkii dadku aad ku kala fogaa imiguna kala xidnaa oo meel kasta dawada laga helaayo in neefka mar kasta ama xanuunkan haado ama xanuunada kale aan neefki la eegan ama aan deeyin muddo la eegan oo markaba dawada la gaaro si uu xanuunka uga bogsado inta badan waxa dhacda xanuunada marka dawada la gaaro in xooluhu ka bogsadaan laakiin hadii neefka kale markuu soo dhaco in dawo waxba uba tarayso marka xanuunkan aynu ka warannay ee saa ka warramay in gudusiyaha wax weeye wax ka mid ah xanuunada hadii dawo fiican markaba la gaaro aan xoolo wax ku waxyeelo loobin laakiin hadii uu dawo waayo waxa laga yaabaa inuu isha ama labada indhood hadii uu labada indhood kaga dhacana uu labada indhood galaafto hadii uu il kaliya ku kooban yahayna ishaas inuu galaafto aad baad mahadsan tahay doktore hello assalaamu alaykum alaykum assalaam tulay barakaat wal soo dhawow waan salaam yaa faysa adiga iyo doktor qaba wal waan ka qaaday magacaaga halkaad ka soo hadlayso magacaygu waa Cabdixasan waxaan ka soo hadlayaa u baalay ku soo dhawaynaa walaalo walaal waxaan ku waan su'aalaya doktorka ee hal su'aal aan weydiinaya haye xanuunkan inda muujisa ya xanuunkan kale la yiraahdo cabeeba ayaa had iyo goor alee labada cabeeba ayaa wadanka ku yar badan waxa aad loo aragtay haye marka labadaas ma sidoo kan karaan mise maxaa lagu kala garanayaa cabeebka iyo inda muujisa xanuunka inda muujisa waan nabi salaamayaa farqiga u dhaxeeya yani ha mee waxaan wax weey xanuunkan inda muujisa ka hadlayno ya xanuunka cabeebka iyo kamal bogoska furqa geela ku dhaco kale oo laftiisu indhaha saameyn ku yeesha waxay leeyihiin astaamo isku soo dhadhow laakiin kan wuxuu kaga duwayaa habeen niri wuxuu saameynayaa horta mid ka cabeebka kale markay ka hadlayno wuxuu ku soo bilaabmaa finan buu ku soo bilaabmaa isha gaara oo malax sameeya inta badan wuxuu ku bilaabmaa eyelidka waxa la ma isha wiilkeedan hoose ayna qayb hoose ka soo bilaabmaa cabeebka laakiin kan imaka isha gudaheedii ama cornealka halka la yiraahdo isha buuda isha ama wiilka ayuu xanuun ka soo bilaabmaa marka aan kala garan karaa kan isha gudaheedu ka bilaabmayaa oo wuxuuna sameynayaa calaamadaha aan sheegnay oo ishii casaata kan kale cabeebkuna finan yar yar oo furruc ku bilaabmayaa oo malax yeesha marka dambe afka ka dilaaca oo malax yeesha ayuu ka calaamadihiisu ay yihiin marka isaasi ku kala duwan yihiin aad baad doktor oo mahadsan tahay hello walaal fiise wardwaan marka la soo noqday waxaan weydiinayaa walaal doktorka ha dadku inta ugu badan waa qolkii neefkaasa hawshiisa awira maara waayaan dadku inta badan waaba iska qashaanba haye marka walaal bal caafimaadkii dadka iyo in gudushaha dadka halkaana doktorku faafaayaha nagara siyaadiilahaydha
aadiyad buu maasiin ridwaan aadiyad dad maasan tahay in su'aal fiican baad weydiisay oo dadkii wax u kornayaa oo muhiim ahayd ee wax weey horta xanuunkan in dhagudisha horta weyn sheegno dadkeenu inta badan de ariga indha loo dilaaciyo marka inta badan ariga hadii isho kale ay kasoo dhacdo ama in wax ka waxyeelo loobo inta badan la iskuma si hawlo neefka wala biraya oo cadkiisa la iska cura marka xanuunkan wax weeye xanuunadu waa mid in xanuunad aan inta badan la cunin horta wax weey xanuunka generalizer-ka neefka jirkiisa oo dhan wada gala ayaan imka inta badan la cunin si guud hadeenu u faafayno laakiin xanuunkan waa special oo wax weey ishiyo kaliya ku kooban yahay oo xubin kaliya kaga dhacay marka wax saameyn oo ku yeelan kara in ma jirto cadka wala cunin kara inta badan waxa la eega marka neefka la qalo hadii cadkiyo kale isbedelo marka neefka xaga lama cunayo oo de cadkii isbedelo oo wax weeye condemn ba ay khatirtuna way condemn gareeyaan lama cunay inta badan laakiin xanuunada aan cadkii waxba yeelin ee beerko kale ama meelaha kale wax yeela ay xubin kaliya ku kooban cadkiisa inta badan waa la iska cunaa si fiican ba la iska karkariyaa oo lagula talaya dadka in la iska karkariyo marka kan aynu ka hadlayna saakiin dhagudisha saad sheegtay warro dadku inta badan haddii dee uu neefka isho kale ka wax yeelowdo dee neef dhakhtar looma doon doono inta badan sa dadka waxa weeye marka waa la iska qalan karaa haddii laga maarmi waayo waa la qalan karaa oo cadkiisu waa caadi iyo caanihiisuba aad baad mahadsan tahay doctori hello عليكم السلام بمطار برابع لكم انا دمره بكيف ولا على سودو اديو دكتور كذا بني سلامي وان كا قادني دكتور كوا ويدينيا ها انا كان عند غوسا لو يقانا ما حوله ما غارسين كرا هير ان دلعانا كبرن دكتور انت هو كسا توان كرانا مختار iyo dadka reer Bakii ba aad baan u salaamaynaa ee wax weeye xanuunkan in dhagudisyuhu aynu saaka ka hadlaynaa wax weeye waxa uu ka mid yahay xanuunada ay saayeen calaamadaha ay soo sheegnay calaamadaha lagu arki karo marka wax weeye xooluhu ka diwoobi karaan oo hadii la daweeyo xooluhu way ka diwoobi karaan oo dawuulay marka wax weeye xanuunkan in dhagudisyuhu dawuleeyahay oo dawadiisa way saay sheegnay waxa lagu daweynayaa oxytetracycline dawada la yiraahdo oxada ayaa dawada ugu fiican ee xanuunkan lagu daweynayaa ay tahay xanuunkan calaamadaha ay soo sheegnay ayuu leeyahay ay soo sheegnay marka xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunada bakteeriyadu keento inta badanna waxa dhacda saay hore u soo sheegnay dhaawacyo yar yar soo gaara neefka isha ka soo gaara maadaama isha ay tahay nud ama meel jilicsan ayaa sababa in ay bakteeriyado kale ay soo qabsato ama parasite-ko halka xanuunku uu noqdo xanuun aad u daran oo neefkuna uu aad wax weeye wax weeye wax yeelaya marka in marka hore dhaawac laga gaaro hadii dhaymo fiican loo sameeyo kale hadii qodxo kale isha ka muddo marka hore oo wax weeye dhaymo fiican loo sameeyo inta badan wax weeye neefku markaba saasi ku bogsadaa marka xanuunkan ay ka hadlayna in dhagudisyuhu waxa weeye xanuunka calaamadaha leh waxyaabaha lagu garan karo haddaynu ku noqono waxaa ka mid a in indhaho kale waxa weeye allah salaa xabid indhaho kale uu saan sheegnay ilmeeyo neefku ama indhaha lagu arko malax oo kale indhuhuna casaadaan inta badan xoolaha wuxuu ku keeni karaa su-aasha u dambeysay indhabeel uu ku keeni karaa indhabeel laakiin markuu xaalad daran gaaro ayuu indhabeel ku keeni karaa waxa weeye marka inta badan wuxuu dhacaa horta wuxuu ku badan yahay loodu aad ugu badan yahay xanuunkan aynu saa ka hadlayna indhagudisyuhu loodu inta badan ku dhacaa loxdu uu aad ugu badan yahay waxa weeye ariga wuu ku yar yahay laakiin kama maqnaa ariga oo riyaaya uu ku dhacaa iyadaaba laakiin wuxuu kaga badan yahay looda marka inta badan wuxuu ku dhacaa laba nooc buu dhacaa inuu baarshiyal qayb ku dhaco uu ilo kale kaga dhaco ilgooni ama isha bidix ama isha midig iyo inuu guud ahaan labada indhoodba waxyeelayo uu ku dhaco marka inta badan waxay u badan tahay inuu il keliya ku dhaco oo il buu ku dhacaa si dhif iyo naadiran waxaa loo arkaa in labada indhoodba ku dhaco marka haddii dawo markaba lala gaaro dawo la siiyana waxa weeye xooluhu inta badan way kasoo kabtaan oo way ka bogsadaan waxa weeye haddii aan dawona la siin inta badan oo neefku iska dawo xumaysto caabuqna ku sii fido waxaa dhici kartaa inuu neefku saa ku indhabeelo waxaa dhici kartaa uuna soo noqnoqdaa xanuunkan indhagudisyuhu oo 12 saacadood oo kale waxa weeye 12 bilood markuu neef ka baxo sanadka labaad waxaa laga yaabaa inuu kusoo noqdo
oo markaa waxaan soo noqnoqda oo xoolana ku soo noqda kam aad buu ku sameynayaa wiilka wuxuu ku sameeyaa aad buu ku sameeyaa weyn markaa wuxuu ku sameynayaa dahaar buu ku sameynayaa wiilka aad aad doktor aad baad mahadsantahay bal su'aasha u dambaysa qofka hoodiya nasiib u yeeshay aan eegno hello assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh alaykum assalamu warahmatullahi wabarakatuh halkaad ka soo hadlaysaa magacaaga waan ka qaadnay walaalo walaalo doktor waxaan weydiinayaa ee dadka si fiican baa ugu sharaxay in runtii waa ugu wax badan dambadan oo la weydiiyay ma arintay haa waxa uu ka yara baxsan mowduuca geelu markuu debinta la laadiyo dareer badan ka daayo maxaa walaal xanuunkaas uu noqonaya hadii jeer waxa arkay geel meelaha marayo dibinta saw qaadanay macallimay wax xaqtaray iyo su'aal labaad oo ah ma daweeyaan dhakhaatiir ahaan mowduucan dadka xoolaha dhaqda ee idinkoo guruurtiin ah ma soo daweysaano xanuunka soo ay xooluhu qabaan ma soo heysaano ma daweysha walaalo dabada su'aalad ma jirto aad iyo aad buu mustafa mahadsan yahay wax weeyeen waa ha inta badan waxa jira tiimam heegan oo wasaaradda xanaanada xooluhu waxay baxdaa de filtry bisbeel baxdaa deegaamada oo dhan meel aan la gaarin ma jirto meel kasto xoolo joogan waa loogu tagaa gobol iyo degmaba waa loogu tagaa xoolaha waa lagu soo daweeyaa inta badan xoolaha waa la soo daweeyaa marka wax weeye taa xoolaha waa loo hagar baxaa waa la soo daweeyaa ta kale weydiiyey ee geela haddii dibinta la laadiyo kale xanuunka waxa weeye dee horta calaamad kaliya laguma garan karo xanuun waxa weeye geelu waxa weeye dee markuu qooqan yahayba dibinta u laalaadi karaa marka xaalado badan baa jira dibinta u laalaadiyo marka waxa weeye xanuunada inta badan ku dhaca imika candhadoo kale ama xanuun kale laa cabeebka imika magac dhawni marki dhawido kale xanuunadaas waxaa ka mid yahay xanuunada waxa weeye neefka dibnihiisa iyo intaa sanka iyo afkaba waxa weeye saameynta ku yeeshee saameeya marka waxa weeye calaamado kale haddii lagu beeriyo ayaa xanuunka si sax loo garan karaa marka waxay u dhowdayeen cabeeb oo kale ay tahay marka horta waxaa dhici karta neefka marka dhowr calaamadood dee oo dhakhtarku maadaama la joogin uu ka fog yahay u doonayay tala dhakhtarko kale ka bixiyo marka calaamad hal iyo laba iyo saddex baa lagu garan karaa laakiin calaamad keliya waxba lagama garan karo oo waayo wax laga yaabaa in dee xanuun kale lagu sheego adnaad xanuunka u qaadato aad dawo kale qaldan siisid markaas aanay taas u dhicin taxadir maadaama loo baahan yahay waxaa muhiima in haddii calaamadaha neefka loo yar fiirsado oo midhiya laba laga badiyo inta badanna dadka waxaan ku wacyigelinayaa maadaama yihiin dadka xoolaha la jooga sidii dadkeenna hore ahaan jireen inay xoolaha u dhug yeeshaan oo ay aada xoolaha ugu fiirsadaan oo waxa weeye marba waxay ku soo kordhaa ay xoolaha dee eegaan imika xoolaho kale hadduu neefku naqa ka giigo waxa weeye oo kale waxaa lagu garan jiray xanuuna lagu garan jiray marka in xoolaha marka qofku u fiirsado wax badan baa u kordhaya oo uu garan karaa waxa hayo dhan wuu garanayaa marka waxa weeye in xoolaha dadku sida ay berigi hore dhugta ugu lahaayeen dee imika dhaqashadiisa unbaa imika aada loogu dadaalaa marka berigi hore waxa weeye dadku xoolaha aada bay waxa weye isku hawli jireen marka in aada laysku hawlo ayaa soo jeedinayaa waxyaaba kale geel oo kale imika indhaha marka geel maadaama indhaha ka hadlayno haddayn intaa ku biirno waxyaa waxyeele waxaa ka mid ah in barasaydkoo kale ama dullinkan korka ka gala in uu isha xagga hoose ka galo deetana uu halkaa waxa weeye neefku waxyeeleeyo marka isha aad ku arkaysid neefka haddaad soo dul istaagtid waxa weeye waad arkaysaa isha waxaan ka saaran marka hadde waynaad ka gurto aad waxa weeye barasaydka aad arkaysid se shilintii oo kale ee aad ka deeqa qabatid neefka oo gacanta qofka ka qaban karo laakiin imika waxaad arkaysaa neefkii oo dee meel kasta ay ka saaran tahay marka dhakhaatiirtu daweynaysa xoolaha ay dul tagto aada arkaysaa neefkii oo dee ay saaran yihiin shilin oo kale waxa weeye markaa berigi hore dee gacanta loola tegi jiro waxa weeye ragga geela maalaya dhaqaya dee way ku tacbi jireen way ka guri jireen markaa dadka waxay gelinta rasaaka siinayna gaarka waxa weeye inay xoolihii aqoon badan ka kororsadaan oo ay u dhug yeeshaan laakiin doctor hadda markan lagu leeyahay dibintuu laalaadiyaa mararkay tiinka cunaan ka waran ilan waxaa mudmudaaya qodxaantiiya marka dibintii way laalaadsamaysaaabsolut waxa weeye geela magaalada welibana geela tiin daaqaa waxaan maqli jiray geeloo soco socoo markaad ciin daaqtaa marka geeliyo waxaad arkaysaa ciin daaqaya iyo tiinba
انت سيايون دغه سيال كوسو غبغبينا برنامج كان حنان دخوله برنامج كامل لميده وقت كل انت كل متونه وفرسمه دي جرمل ايو تفطري هي ايان عصير دمانتي وحنا دو كدافينا نبت قال يا امانه الله يسمع قل دم بوحسن نولشيو مهورانكا حولها